warqadaasi waxay cadeynaysaa in doorashadii ururada laga noqday madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa inuu maanta doorasho go'aan qaatay ah doorashadii madaxtooyada in la galo in maanta lagu la tartamo la yiraahdo reegibili baa la tartamaya amba u tanaasulay reer saaxil waa arrin aqliyadda wanaagsan aad ugu fog waliba weeyaan reer saaxil markii ay u tanaasuleen intii ka dambeysay humalation iyo bahdilaad badan baa dhinaca siyaasadda kaga socotay saami qaybsiga markaad eegto marka laga tago labadan qof ee waaweyn iminka gobolka saaxil xafiisyada ugu muhiimsan oo dhan saacad muusa fadhiya iyadoo ay ahayd haddii madaxweynuhu reer saaxil wax la rabo inuu ugu yaraan jamaal soo barbaariyo sistemka soo geliyo maantana si qurux badan meesha loogu wareejiyo amba siyaasi kale oo reer saaxil ah inuu reer saaxil wato ama meesha uu ku dhisayo xogaha iminka rasmiga ee la hayo waxa weyaan inuu ninkaa aan isku deegaanka nahay isagu wato uu dhisayo oo uu ku gabarbar taagan yahay arrinku maantana maba taagna xisbiye waa dad waa kala dhimashadii deegaankan anigu soo jeeda habl in la kala dilo ayay u muuqataa in la yidhaaha maanta gobolka saaxil baa lagula tartamaya gudoomiyeenka warqadaasi waxay cadeynaysaa in doorashadii ururada laga noqday madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa inuu maanta doorasho go'aan qaatay ah doorashadii madaxtooyada in la galo xogaya ku-xigeenka arrimaha biyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdirasaaq axmed huuno oo si gaar ula hadlay telefishinka caalamiga ee CBA TV ayaa waxa uu ka hadlay shirweynaha ay dhowaan qabsanayaan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye oo dhowaan ka dhacaya magaalada Burcuwe ee xarunta gobolka Togdheer xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynuhu ka tanaasulay doorashada ururada taas beddelkeedana uu qaatay doorashada madaxtooyada kadib markii xisbiga kulmiye uu ku dhawaaqay amaba uu shaaciyey musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka oo ay dhowaan soo saareen inkastoo lagu dooranayo shirweynaha dhowaan dhacaya awalan waxaan u mahadnaqayaa ilaahay marka xigta bahda codka bariga afrika waxa maantaan rabaa inaan bulshada somalilan gaar ahaan deegaanka gobolka saaxil la wadaago amba beelweynta sharfane ciise muuse oo aanu nahay dad walaalo ah shalay waxaad arkayseen oo gebile ka dhacday munaasibad loosh lagu tilmaamay inay tahay in lagu tanaasulay arrinkaasoon anigu arrin ceebaba u arkaba gobolka saaxil ama beesh beelweynta ciise muuse 2017-kii iyagoo leh musharax platform haysta ayaa si ay tolnimada awal u ilaaliyaan ninka madaxweynaha maanta waddanka ka ah oo inuu da'yahay u sheegtay inay ay u dhisaan ayaa Jamaal Cali Xuseen oo nin dhalinyaro ah aqoonyahan ah intay tunka soo qabteen ay ku soo gowraceen meeshiisii weliba sanka kaga toolay inay ku dalooliyeen inuu ku barbar istaago ku dhiso Muuse Biixi maanta ma filayn ma filayn oo ma filayn in deegaanka gobolka saaxil positionka awal uu helay oo u bannaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka waayo wuxuu maanta waa kalan basic politics siyaasaddu waa siyaasad salka ku haysa reernimo ma aha ceeb qof kastoo maanta xisbi jooga wuxuu ku joogaa deegaankiisa iyo haybtiisa in maanta lagula tartamo la yidhaahdo reegibili baa la tartamaya amba u tanaasulay reer saaxil waa arrin aqliyadda wanaagsan aad ugu fog weliba weeyaan waxaan rabaa inaan bulshada reer saaxil u cadeeyo waxaa jira kulan intii aan deegaanka bariga Burco ama Abar Jeclo inay gudoomiyenimada la wareegaan aan kulan kale la qaadan loo shaacin in ka hor jiray kulan madaxtooyada ka dhacay oo qurbajoog iyo deegaamada habarwalka soo jeeda iyo isugu yimiday kulankaas oo madaxweynuhu sheegay inuu ku dhisi doono sida igu maqaalo ah siyaasi aniga aanu ilmaadeer nahay isku deegaan nahay reaalay badaya uu yahay qofka uu dhisayo ee uu uga tagayo deegaanka awal Soomaali waa nin weyn waa siyaasi waa rugcadaa waa nin sharaf leh laakiin chaaniskiisii waa kii uga tanaasulay ina bixi maanta chaaniska waxaa iskale reer saaxil madaxweynaha
حلاه يا حي عم بقيم موقتها خيس صح المركي وتناسلين أنتي كده بيسي هو يوم اللي شني بهتلات بدن بعدين على السياسة دك هيك سعودي سامي قيب سيجا مركها دكتو مركها لقته قال الله بدن قفه وين إمي كقبل كساحل حفيسي دو قوم مهم سرودن تعال مسافر ديا وزارة ده أجاسمية شودن وح أجاسمية واحد يدا بقول كيف سجاشن وح أول خلوقه تلمامه ولا بتشيل بوكرة باب سكول هذا الواحد سنة بقول تلو قويس كم دحوينه إمي كم دحوينه مدح تويدو كل مركينه يعني مدح وينه وباب سكول وانو حساب بقوله إن محايا هاي أجاسمية حكاين تي مدح وينها تليه إن محايا هاي دان ما ده حي مامل كيا لعكته لما أنا أبوده إتجار يكون رسمي هاي الدولة استهبلوا كلا أفرج طبعا كان اللبيب طبعا كان ناقص الرجال سديد بكون مجا عابن مجا حبر أول سديد ده حبنود أفرنوا يشبرا بكرة أفرنوا حسين بكرة حتى ساعد مساكل لكم يشرا دولة النمدي بس على جاي هي فول حماد أسكت شرتو ما أنت يجو واحد نقدين نكلو لكله هو حل هذا عيبنا كمان مرنا وإحنا مكتئب هي ساحل عيبنا كمان مرنا وإحنا كم هيان وحين تايدر يضا أي حيد حدي ومدحونه هي ساحل وحلا ربي إنه ويران شمال صوبر باريو سيستم كسوق اليوم أنت أنا سوق روح بدل ما يش لجوري شيء أما سياسي كلو هي ساحلة إن ما أنت dadka deegaanka madaxweynaha ka soo jeeday aan tolkna qaar kooda meelaha kale ee dheer ee saxal meega siyaasi miisaan laba haya ee kanba wad barbaarisay uu ku ag fadhiyo wad ilaalinaysay waxa ku diiday madaxweynaha dadka ku waree saxalna adiyagana chaaniska si sood barbaariso ilaa imika lagama hayo madaxweynaha afkiisa ee inuu ree saxal wato ama meesha uu ku dhisayo xogaha imika rasmiga ah la hayo waxa weyn inuu ninka aan isku deegaanka nahay isagu wato uu dhisayo أو كوج بربر تاعي. إن حاجة يضان كاره قالوا. أحد كتر سنتاي حسب جو وداني. وحنا كهذا سا أرماء حسب جا. ثلاثة ذلك هاي كل مية. حتى هذه كوك اللي فيو أرماء حسب جا. ما لورد كرين. أدين تقول وداني كسر جو تاي. أيد أرمي هي كل مية فرح لك شيء. وسوى نعكسن. واحد نوجين. madaxweena qaranka oo astaanta xis qaranka maanta ugu sareysa ana hoggaamiyaha hadee xukuumadda wuxuu fagaaro iyo meel taada oo kaga hadlayay istoorashadii ka dhaxday xisbigayaga wuxuu nagu dhaliilay doorashadii aanu ku dooranay gudoomiye xirsi wuxuu aad u dhaliilay murashax iro oo siyaasad cusub alifay oo ah is-aaminaad iyo dad aan isku deegan inay wax isku wareejin karaan marka su'aashaada jawaabteedu waxa noqonaysaa in xisbiyadu isku fureeyno la xisbiyada xisbi kale ka hadli karo ee madaxweynaha jidka noo furay marka taa laga yimaado aan nin deegaanka yabaan hay arrinku maanta ma ba taagna xisbiye waa dad waa kala dhimashadii deegaanka anigu soo jeeda habar oo in la kala dilo ayay u muuqataa in la ilaa maanta gobolka saaxil baa lagu la tartamay gudoomiyeenka madaxweynaha hal arrin baan rabaa إن هالكن آد وقع صدو، وحليل هذا الولالك هذا اللي أنكوا هبون إنه ولالك كوا هبون بشرة، هذا الكاسون رأس حلو ليه؟ أنا يقول نكانوا المادير كان هاي عاد عزيز محمد سماري، سكرة على بدأ من هاي، لكن أنا يسقى بن لا يمان تو ولا جم مدنية، سقى أيام تاجنا هي ولا جم مدنية هي رأس حل بكم بضم، تاسي، وامد إلى علينا يسا وده شركي een habar walon anigu aan ka soo jeedo shalay iyadoo ina bihi nin dhan oo sharaxan oo xisbi haysta kurka inta looga soo jiray waliba qasab ku dhis lagu yiri in maantana ina bihi uu wadana sharaxnaado haddana gudoomiye ku xigeenki la yiraahdo wax qaadanaya shalay idinkii ba qaadanaya damirkaygu ma ogolaanayo damirkaygu ma ogolaanayo hadii ree saaxil ay kursiga waayaan abdullahi samaalo ku guuleysto saaxil qorshahoodu muxuu yahay amba xaqiiqo u jeesan kara ma kulad raas saaxil qulama noqonayaan anigoo real lay baday iyo dhamaan deegaanka real lay baday oo abdullahi ka soo jeedo halka raas saaxil noo jeeyeen baan u raacayna halka raas saaxil noo jeeyeen
ayaa nu raacayna ay shakhsiyaad tolnimada burburinaya anagu raacimayna iyaga ku koobnaanaysa way yahay madaxweyne muuse oo tartamaya kulmiyana waxa leeyahay doorkan gudoomiyihii waxa la siinayaa maxamed kaayn bal arrinka idinka xisbiga wadanahan basad aragtaan waxa jirtay warqad soo baxday anto cadeynaysay in xisbiga kulmiye uu leeyahay 18 bisha deadline-ka bishan maanta waa 16 laba cisho ka bacdi murashaxa iyo murashax ku xigeenka horta waxa qosol badan in biixiyo tiimkiisu in muda cabdiraxmaan bay lahaayeen xageed ka sharaxan tahay iyo sharxu muxuu yahay iyo ururo lagu noqday warqadaasi waxay caddaynaysaa in doorashadii ururada laga noqday madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa inuu maanta go'aan qaatay ah doorashadii madaxtooyada in la galo waxa weeye waa saansaan wanaagsan oo muujinaysa doorashadii madaxtooyada inuu diyaar garoobayo isaga iyo ku-xigeenkiisuba inay lacagta shubayaan oo laba cisho ka bacdi haddii la haydhaahdo ay tagayaan maxay ahayd kuna dhawaaqayaan inay kaahina waa deji qorisku dhiibkii jeegaanta oo saaxiibkii marka laga tago wadan baashi laynaga reereeyey tii weyn xataa lalama tartamayo in xogeedan kala dhex galo annagu ma hayno meel xisbiga kulmaya uu kaga noqday in doorada warshada la gelayo ee idinka wadan ahaan ma wax xusad ugtiin baa jira waa su-aal wanaagsan warqadan iminka soo baxday iyo wareysiyadii ugu dambeeyey afhayeenku wuxuu sheegay in iminka wareysigii ugu dambeeyey ka qaaday hon cable tv wuxuu sheegay in iminka ururo la noqday maadaama ururo la noqday doorashada ururada la galo kabacdi marka xisbi la noqdo kulmihii musharaxiisa iyo musharax ku-xigeenkiisa uu keeni doono waa sbiikarkii xisbiga weeyaan maantana xisbigu wuxuu soo saaray iyadoon weliba doorasho la gelin weli wax doorasho iyadoon la gelin wuxuu soo saaray in ay soo gudbiyaan araajida lacagtiina bixiyaan murashaxa xisbiga iyo murashax ku-xigeenku sharciyadda kuma hayno urur baa murashax iyo murashax ku-xigeen samayn kara oo waxay taasi noqonaysaa in kaahiyo ogaaliyo waaberi waxaan yaacayaa iyaguna ay ku dhawaaqaan inay murashax iyo murashax ku-xigeen yihiin laakiin warqadani waxay markhaati iyo marafug toosa ka tahay waxa xaq u leh murashax iyo ku-xigeen inay keenaan oo qura waa axsaabtii qaranka axsaabtii qaranka wadanina hor u lahaa murashax iyagu waxa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyaguna kuwa maanta insha allahu 20 bisha oo kuwa dooranaya mid kale madaxweynuhu markii hore jujuub sharciya buu waday doorasho aan sharci loo haynin ayuu rabay in dalka geliyo laakiin xaaladaha iyo duruufaha jira waxaad moodaa inay dariiqii saxda ah ku soo celinayaan oo iyagay xataa imika tahay in la weydiiyo weydinkii ku adkaysanayay madaxweyney laafaynila xisbigu in imika ururo la noqdo ururadonimada marka laga baxuna ay waajib tahay in murashixiin la sheego maxay isbedelay taasi waxay ka dhigan tahay wax isbedoog kale ma jiraana runtiibaa lagu soo noqday oo ah in doorasho ururo aan xeer loo haynin doorashada laakiin xeerkeeda la hayata madaxtooyada ay tahay laguna qasban yahay in la galo ta ururaduna inay ka dambayso marka madaxweynuhu ku hambalyeynayaa iyo cid kasta oo weliba waxaan filayaa maalin dhow 20 bisha inay toos u sheegi doonaan ta madaxtooyadiina 2024 galna haddii la haydhaho in xoghaya ugu dambeyn maadaama madaxweynaha isku deegaantiin arrimihii ree saaxilnaad si gaar uga hadashay intaan warbaahinta la hadal ka hor madaxweynaha ma isku daydeen inaad si gaar u fadhiisataan oo arrintan ree saaxilnaad kala hadashaan anigu ka shaqsi ahaan gobollada togdheer iyo saaxil bilihii ugu dambeeyey baan joogay dadka haldoorka dhallinyarada odayaasha waanu wada kulannay wax waanu wada falanqaynay haddii inankayaga lagu garaacayo inaanan kula socon baanu u sheegnay inaanu iyaga maanta cid uga xaq badan jirin baanu u sheegnay ree saaxil way la kulmeen runtii waxay is odhanayeenna way is yidhaahdeen go-aankooduna meel buu yaallah iyagu inay xitaa waxna siiyay yidhaahdeen maanta maalinteedii maahaba waxay arki doonaan wixii meeshaa ka soo baxa annaguna waxaanu diyaar u nahay halkay u jahaystaan aan ku raacno Khalid Cali Ismaaciil CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom
محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوله هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سو قد لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121